ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa ka amabaxay magaalada muqdisho isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo kuwaasi oo ku wajahnaa degmada bardaale iyadoona halkaasi ay u gaareen qaybinta gargaar dowladda dhexe ay ugu talagashay dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha roobabka ka dhashay ee gobolkaasi wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ku heliyay wasiirka gargaarka dowladda federaalka ee soomaaliya iyo xubno kale oo ka mid a guddigaasi iyadoona ay ka qaybin doonaan saddex diyaaradood oo ka amabaxay magaalada muqdisho kuwaasi oo siday gargaar loogu talagalay dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha ee degmada bardaale safarka ra-iisul wasaaraha waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka isagoona sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kormeer ku samayn doono goobaha la gaarsiiyey gargaarkaasi isagoona sidoo kale ra-iisul wasaaruhu indhaindhayn ku samaynaya dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha roobabka dayrta ka dhashay saaka waxaan halkan isugu nimi annagoo wasaaraddii gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ah waxaan bartan isugu nimi sidaan u gaadhsiin lahayn gurmadkii aan indhoweedba wadnay meelihii fatahaaduhu ka dhaceen saaka waxaa baxay ilaa saddex diyaaradood oo ku wajahnaa bardaale diyaaraddii ugu horreysay waxaa la saaray daawo tii kalena agabkii ay dadku u baahnaaya baa saarnay tii saddexaad oo hadda kacday waxaa raacay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan uu ku jiro guddoomiyihii guddiga wasiiro iyo xildhibaano si ay u soo qiimeeyaan marxaladda bartaas ka jirta sidaad la wada socotaan madaxweynuhu wuxuu aaday asbuucii lasoo dhaafay beledweyne iyo fatahaadihii ka dhacay uu soo qiimeeyey dhibta sida u jirtay siday ahayd maantana ra-iisul wasaarihii baa baxay waa ka go'an tahay madaxda qaranka dalka ugu sarraysa in ay la qaybsadaan shacabkooda dhibaatadu meel kasta ay noqoto inay tagaan waxay caddaynaysaa taasi maamulka iyo hoggaanka quruxda badan ee dalka ka jira waxaad la wada socod markaa maanta waxaa baxay ra-iisul wasaarihii tiimkaas way soo qiimeyn doonaan insha allah haddii ilaahay yidhaaho sida ay wax u jiraan iyo qaabka aan uga jawaabi doonno gurmadku waa soconayaa waana sii soconayaa insha allah haddii ilaahay yidhaaho